wararkaas ka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xalay xilli dambe bartamaha magaalada Beledweyne laga afduubtay nin la sheegay in uu la shaqeynayay hay'adaha qaramada midoobay ee ku sugan magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Mira Dhoore ayaa la sheegay in muddo sanadooyin ah uu la shaqeynayay qaramada midoobay xafiisyadooda ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay in xalay kooxo haysan oo milishiyad ah ay ka afduubteen gudaha magaaladaas. Warar ay heshay Shabeelle waxay xaqiijinayaan in milishiyadkii afduubka geystay ay Cabdirasaaq la aadeen dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne, halkaas oo la sheegay in ay kala siyaadeen deegaan hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay sugnaanshaha wararka sheegaya in milishiyadkan hubeysan ay doonayaan in diyo laga siiyo nin ay xigtay yihiin oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaan lagu magacaabo Qabno oo hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xiriir kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan waxayna waxa xaqiijiyay sugnaanshaha warkan waxay soo sheegeen in ay ku raad joogaan isla markaana ay si degdeg ah u soo furan doonaan ninkaas. Bilihii la soo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ka taagnaa afduubyada la xiriira shaqaalaha qaramada midoobay, iyadoo 17-kii bishii la soo dhaafay sidan oo kale gabar u shaqeynaysay qaramada midoobay laga afduubtay gudaha magaalada Beledweyne walow saacado kadib la sii daayay. Shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale 7-kii la soo dhaafay waxaa looga digay in ay badiyaan dhaqdhaqaaqooda ku aaday magaalada Beledweyne, maadaama milishiyadka hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ay doonayaan argoosi, iyagoo oo doonaya in qofkii afduubtaan laga siiyo lacag xad-dhaaf ah. Maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale dhawaan waxay war ka soo saareen hubka sharci darrada ah ee lagu dhaxwatay magaalada Beledweyne, taas oo xaaladda sii adkaysay maadaama milishiyadka hubeysan ee ku sugan gudaha magaaladaasi ay diideen inay hubka kala baxaan gudaha magaalada Beledweyne. Beledweyne weli waxaa ka taagan khilaafkii ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeet Cusmaan, gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan. Cali ayaa diiday in uu xilka banneeyo isagoo taa beddelkeeda ku dhawaaqay madaxweyne oo uu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Maamulka Hiirshabeelle ayaa la filayaa iyo qaramada midoobay in saacadaha soo aadan ay war ka soo saaraan afduubka loo geystay sargaalkan u shaqeynayay qaramada midoobay ee lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Mira Dhoore. ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4